guddidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, taasoo cabashadoodu daarnayd eedeyn ay u soo jeediyeen maayorka Gabiley oo haydku tigrafal uu ku tagrifalay miisaaniyaddii dowladda hoose iyo mashaariicdii ku jirta. Waxay guddidu laba jeer warqad u qoreen maayorka degmada Gabiley si guddida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose ee xildhibaanadu ku eedeyeen, taasoo maayorku si badheedha u diiday. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo maanta golaha wakiilada ka hor jeedinayay warbixin la xidhiidha waxyaabihii kalfadhigii hore ee golaha wakiilada u qabsoomay ayaa waxa uu sheegay in toddoba mudan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley isla markaana ah aqlabiyadda golahaasi ay cabasho ka dhanaa maayorka degmada Gabiley oo ay ku eedeynayaan eedo musuqmaasuq iyo sidoo kale awood maroorsi ay soo gaadhsiiyeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Hase yeeshee dalabyo kala duwan oo guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay u direen maayorka degmada Gabiley si eedahaasi wax looga weydiiyo uu ka gaabsaday, isla markaana si cad ugu diiday inuu hor yimaado guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iminkana kormeerkeedii ku maqan golaha deegaanka ee Gabiley. Golaha deegaanka ee Gabiley waxay la kulmeen 14-kii bishii tobnaad 2022. Guddidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, taasoo cabashadoodu daarnayd eedeyn ay u soo jeediyeen maayorka Gabiley oo haydku tigrafal uu ku tagrifalay miisaaniyaddii dowladda hoose iyo mashaariicdii ku jirtay, iyadoo guddidu ka duuleysa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda saaran. Waxay xubnihii ku wargelisay inay waajib tahay dhegaysiga dhinaca kale ee laga cabanayo oo ah maayorka degmada Gabiley, iyadoo guddidu isla qaadatay inay u yeedhaan maayorka oo isla dhegaystaan ka hor intaanay go'aan guddidu qaadan. Waxay guddidu laba jeer warqad u qoreen maayorka degmada Gabiley si guddida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose ee xildhibaanadu ku eedeyeen, taasoo maayorku si badheedha u diiday kana dhaga adeegay inuu gola guddida hor yimaado. Hadalkani ayaa xogayaha guud waxa uu ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hase yeeshee shirgudoonka golahaasi iyo mudanayaasha golaha wakiiladu ma ay sheegin tallaabo ay ka qaadayaan maayorka degmada Gabiley. Oo xogayaha guud ee golaha wakiiladu uu sheegay in dalabkii mudanayaasha golaha wakiilada uu ka dhaga adeegay islamarkaana uu si cad u diiday inuu hor yimaado golaha wakiilada ee Soomaaliland. Ibraahim Joogar, CBA TV, Hargeysa. Thank you.